wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland iyo ufti uu hoggaaminayo ayaa soo kormeeray dambiyooday wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland hore ugu hirgelisay degmada Salaxley oo waqti xaadirkana shaqadiisu ka socoto degmadaasi waxaana uu waftigu soo indheendheeyey habka iyo hannaanka ay shaqadaasi u socoto mayrka degmada Salaxley ayaa ka warbixiyay dambiyoodkani iyo siduu wax weyn uga tari doona baahida biyaha ee ka jirta degmada Salaxley runtii mudane wasiir aad baan kaaga mahadcelinaynaa in mashruucii aynu dhagax dhignay oo socda oo shaqo fiican ay qabsantay aad maanta halkan noogu timaado aad iyo aad baan u rajaynaynaa insha Allah Abdullahi Kariim markay labada mashruuc dhamaadaan in biyo la'aanta deegaanka ka dhici jirtay ay wax badan iska bedelaan waxaan rajaynaynaa insha Allah Abdullahi Kariim in ay dadka dadweynaha ku dhaqan degmada Salaxley si weyn u wada dareemi doonaan markay mashruucyada dhamaadaan wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland Saleeban Yuusuf Cali Koore ayaa sheegay in dambiyoodkan xukuumadda Soomaaliland ka hirgelisay degmada Salaxley uu noqon doono mid ay ka faa'iideysan doonaan dadka ku nool degmada Salaxley mashruucan rag badan hargeysa markaanu joognay oo aanu ku iclaaminay in cashuur bixiyayaasha hantidoodii laga dhisay dad badan waxay u qaateen in hadal siyaasadeed ama dadku siyaasaddu waa nolosha dad badan oo afka khaldaa waxay siyaasadda ka dhigeen wax aan run ahayn laakiin cashuurta aynu maanta meesha ku bixinayna waa tii laga qaaday Star Group iyo ragga la mida lacagta lagu bixinayaa waa lacag aad iyo aad u badan runtii laakiin waxaa ka muuqata inay wax badan ka dabooli doonto baahida dadka deegaanka iyo dadka soconayaba waxay noqon doontaa mashruuc reer Salaxley ay mahadiya insha allaahu waynuna fulinaynaa waana dhammaanayna dadkuna waynay aaminaan ummadda iyo dalka iyo dadka u shaqeeya waynay aaminaan oo xukuumaddooda aaminaan waxaa lagu samaynayaa waa cashuurtii 500 ee islaanta tamaandhada iyo basasha gada laga qaaday